waxaa caawa baasmaya koobka aduunka qadar labo kun baaaaakaas <muchas> oo ay ku wada hardamayaan <muchas> soddon iyo labo wadan oo ka kala socda shanta qaaradood ee adduunka koobkan ayaa afartii sanaba mar la ciyaara waxauuna soconayaa sideed iyo labaatan cisho aduunka oo dhan ayaa si weyn looga wada sugayaa waxaana la filayaa inuu noqdo midkii ugu fiicnaa taariikhda koobka adduunka caawa ayaana tartankaah lagu furi doonaa kulan dhex mari doona xulka dalka martigelin doona koobka adduunka ee qadar kaasoo la ciyaari doono xulka ewador qadar ayaa markii ugu horreysay abid ka qeyb qaadaneysa koobka adduunka waxa ayna noqon doonaan dalkii ugu horeeyay ee carbeed ee martigeliya tartankani warar hoose oo soo baxayay saacadihii ugu dambeeyey iyo kuwo warbaahinada caalamka ay soo tabinayeen ayaa sheegaya in martigeliyaasha tartankani ee qatar ay lacag fara badan ku bixinayso in ay guul ka gaarto kulankani iyadoona ilaa iyo sideed ciyaartooy oo ka tirsan xulka egwadoor gacanta u gelisay lacag gaaraysa milyanis dhinaca kale waxaa bannaanka u soo baxayay sharciyo adag oo saameyn ku yeeshay ciyaartooyda iyo taageerayaasha aan muslimka ahayn ee koobka adduunka ku qasbay inay tagaan dalka qadar warbaahinta ayaa daabacday sheekooyin ku saabsan xakameynta ka qaybgalayaasha koobka adduunka dowladda qadar ayaa soo saartay sharciyo lagu dhaqmayo inta la joogo garoomada iyo bannaanka garoomada qadar ayaa waxa ay diiday in garoonka dhexdiisa lagu isticmaalo waxyaabaha maankadoorya sida kamriga oo ay sheegeen in ciyaar yahanada iyo taageereyaasha ay mamnuucka tahay dhanka kale qadar ayaa iska diiday in taageerayaasha iyo ciyaartooydaba ay soo qaataan calanka dadka isku jinsiga ah oo horey loogu arki jiray garoomada kubadda cagta ee koobka adduunka dalkan yar ee carbeed ayaa si ay tartankani u martigeliso horey ugu bixisay qarashaad fara badan waxayna dooxa ku guuleysatay inay martigeliso tartankani caalamka oo dhan indhaha ku hayo إيكو كا دونكا نم عم فدين عرضة في سو ما كابل تي في مقدشو